ciyaartii xalay ee ka dhacday fagaaraha midnimada magaalada muniikh waxay ahayd mid la filayay wax ka badan intii ay ku soo dhammaatay in kastoo ay saadaashu u dhacday sidii la filayay ugu horraynba faransiisku waxa ay dhaliyeen goolkaasi oo ay kaga naxsadeen wiilashii reer sbein goolkanna waxa uuba noqday mid hurdada ka toosiyey dhammaan ciyaartoyda iyo shacabkii reer sbayn e garoonka joogay kaasi oo dhiigga ku shubay oo ay ku dhaqaaqeen daqiiqadah aan dheereen kadibna waxaa kubadlala ama kahagay soo xeegay ee laminaya maal taasi oo si fudud u gaadhay edegii waardiyaha ka ahaa goolhaye magnan ciyaartuna halkaasi waxay ku noqotay natiijo siban oo barbara balse wiilasha reer sbeen oo markan fahmay islamarkaana akhrista ciyaarta ayaa waxay qaadeen weerara istaba jooga kuwaasoo ay ku hafiyeen yaardiga sideeyo tobanaa taasina waxay keentay indaani oolma uu ku dhex baandhiysta kubadda kadibna uu edega kullee shaamo balse kuunde oo islaha difaac ayaaba isku seexay goolka tanna waxa ay noqotayba inuu faransiisku ku hadhay goolu iska dhaliyey isagoo halkanba ku soo gaadhay goolal diiqo iyo kaala u badnaa oo ay iska dhalinayeen kooxihii ka soo horjeedi jiray tababara dishaam waa ay ka baahday oo waxa uu beddella kula kufay cusmaanadembeli iyo kaanti oo u muuqday mashiino shaqaynaya ugu dambaynna wax alkaa kusoo dhammaatay riyadii embaabe iyo rajadii dishaami ahayd inay mar kale ku fadhiistaan kuraasta mudanayaasha dhanka iyo kooba americana waxaa xalay dhammaadka gaadhay argentina oo si durdura ah ku soo dhaaftay dhammaan kooxii ay la ciyaartay wiisina xalay waa abaar baxay oo waxa uu dhaliyey goolkii labaad ee ciyaarta isagoo ku geeraaray waa taa ku dhaantaynayseen dhime wadaadkii ee dhulka waan kasoo fuuri jiray dhowran oo qaday goortan wax dhabanaani jiray waaba dhowdahay argentina ayaa u dhow inay saddex kale oo xidhiidha ay ku geeraarta guulo waaweyn iyo bilada dahabi ah oo ay in badan oo ammanaayeen haawana waxaa dabka loo xaabaynaya qaramada ingiriiska iyo holand oo yurub ah iyo dhanka kooba amerika ao fooda istari doonaan xulalka kolombiya iyo urugwaay oo diiqyeedhka ku ciyaari doona carriga maraykanka حسن بردو عليه سي بي تي